maanta waxaan soo booqannay mar labaad dayfe iyo farmaajo oo weliba hooyadooda ay dhabta ku hayso. Cid kastoo intaa maqashaa waa yaabaysaa, hase yeeshee farmaajo iyo qayfe waa laba mataano ah oo hooyadood maama Ester ay hayso. Waxaa lagu sameeyey madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha labadoodii ayaa saaka soo booqanay. Waxaa la soo gaarsiiyey $2,000 oo uu soo dhiibay ra-iisul wasaare qayb. Insha allahu madaxweyne farmaajintiisiina waa ay dhiman tahay. Waxaan kaloo rabnaa carruurtaas iyo qoyskaas oo ah qoys dan yara oo dadka soo barakacay ah in haddii alla kuuroyahay la ogaado oo xaaladooda laga warhaayo. Waxaan leenahay qayre iyo farmaajo soo barbaara oo kuwii waddankooda badbaadiyana allah iska dhigo. Haddana waa ku wareejinayaa $2,000 oo qayre uu soo dhiibay. Waxaan gacanta u gelinayaa islaqaynka. Anigoo Ester Cabdi Maxamed ah, ku nool Muqdisho, farmaajihii qeyr ee hooyadooda ahay waxaa lacag liisoo hormarsiiyey oo ii soo dhiibay mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mudane, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga beriyey caafimaad cimri dheer, jagadaanna Ilaahay waxaan kaaga beriyey ilaa 8 sano iyo wixii ka badan inaad noo haysi oo aadan naga dhicin. Waxaan u sii mahad celin karaa mahadka mudan Abwaanguure oo masaakiinta aad hoos u fiiriya baahidooda oo aad iyo aad lacagtaas ii keenay oo gurigayga igu soo koray Abwaanguure oo i qiimeeyey. Ilaahay kheyr siiya Abwaanguure.